الله تعالى وبركاته وكنا بوست ميديا بالمانتا وحين كهل لنا ونسوق هذا لنا فلنقيد هذا الدير أو إن دون نسكسو دينو بالترن شروين كي يجي السعود كي مركي إمكا محاكمة ويكون واقضي كوان كي هذا تاسو أي سعد حسبنا وجوحين بعدين كسو بلون وجوهرين كوان كي محاكمة الدستور جاهي أي مركا دمان تود سوشيدي سي أما يكون واقضي سعد حسبنا أي سودوي يجو مركاسي أنكو كلاريتي دونين كوان كاسينا سيدو أوقاتي دمان تود كاسو مركا تلمامي إن لما قابو قديقة ديوان كلينتا ورادة سياسة دا إيا سعينتا مركا لغا هادليو أسحاب تقرانك هل قاعد دين سلطة اقلو إليقة ورادة إيا أسحاب تقرانك دادكو وحايا كل ريبيان وايو كل ساريان لبا أرورك إيا أسحابتا سيدا سان ايو كل هارين ونقونا إيا قدي دا سيعيد دا ايو كرسوري ساين آي تهي لبدا قيبود اي كلا اه ورادة إيو أسحاب تا هرو تبتعيد كل ساريان وكوى هاكا سوى نوكا موكتا كودي يمك ايزو سيزا ودي هاي او تلمامايا و هاي كابانايا هادي ان سوى كازا نوبر ستي ويدي مود او يدنى بوشه دي هوريجيا و ان سوى ها سي سويتي نعم ويدي ما سي ان بوشه او سوى بندقنا و هانو ويدينينا بليني بوشه دي سويتي سو اما اي سوى كازا توكو دوكوات و ان دونينو مدام هادا كاسو كود هوريجيو ان ايغونا مركب سويديان توابتا سي يورو ليبير سو سينكرا haddeen soo qaadano madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo halka ugu sareysa dalka cid kasta marka ay joogto ama madaxweynaha joogo ama ku ka dambeeya ha joogo ama ku hor soo maray waa jago madaxweynuhu hadba ma magacaabi kara sidoo u magacaabo wasiiradiisa xisbiyo qaran waa su'aal baahan in markaas jawaabteeda ay dadweynuhu isdhaacsiyaan sidee bay ku yimaadaan hadba xisbiyada qaranku waxay ku yimaadaan codadka dadweynaha marka ay soo maraan jaranjarooyinka kala duwan ee guddidaasi ay ku dhaxdhaxadinayso oo muujinaya in loo soo maray waqtiyo kala duwan oo deedna isbedelkaasi aakhirka ay ku soo ururto in saddex xisbi qaran ay isugu soo ururaan taasina saasay ku timaadaa madaxweynuhuna ma magacaabo talabaad haddaynu soo qaadano weydiinta labaad oo iyadana dadweynaha aynu soo bandhigayno madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu guddi baadhiseed u magacaabo qaybaha kala duwan ee commissionka marka yacni sababo ay yimaadaan dirteen yacni sharcigu ma siinaya inuu guddi uu magacaabi karo mise ma siinayo waa su'aal marka laga hadlayo faragelinta iyo asxaabtu marka ay soo bandhigayaan arrimaha ay ka hadlayaan ee ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ku sifoobay inuu faragelin ku sameeyo commissionka innaga duurina jawaabta inaynu isuga bixinno ama weydiinta aynu isku weydiino madaxweynuhu xeerka iyo sharcigu ma siinayaan haddii tallaabooyin lagama maarmaan u ah ay soo baxaan oo noqonaya guddi inuu magacaabo commissionka taa haddaba haddii aynu eegno marka aynu soo qaadno yacni waa sharci waana loo magacaabi karaa oo waxay noqonaysaa commissionku marka uu ku sifoobo sababihii uu xeerka tilmaamay marka uu markaasi ay dhacaan kuwaasoo noqonaya in loo diro baadhis sida ku cad xeer 9/2020 ama 2020 qodobkiisa 19aad firqadiisa 2aad sida ku cad waxa uu tilmaamayaa haddii markaasi ay soo baxaan eedeymo commissionka gudihiisa ka yimaada taasoo inagoon horow ogeyn ay bulshada iyagu uga warrameen wixii guduhooda ka dhacay ee commissionku ay u soo gudbinayeen bulshada run ahaantiina halkaa markaynu faahfaahino waxay noqonaysaa macid baa markaa faragelisay macid xukuumadda ka mida baa u tagtay mise commissionka oo hadlaya ayaa sheegay haddii uu yahay guddoomiyihii markaasi xilka laga qaaday iyo haddii uu yahay guddoomiyaha cusub ee la magacaabay labaduba waxay sheegeen in ay jiraan xaalad markaa musuqmaasuq oo u baahan in faragelin lagu sameeyo oo la baarade taasoo markaa iyaga ka timi laakiin cid kale aanay ku khasbin halkaasna waxaa tilmaamaya xeerka oo madaxweynaha u bannaynaya oo noqonaya article 90/2020 weliba markaynu sii tilmaano farqadiisa ama qodobka 19aad farqadiisa 2aad intaasaad akhrii karta haddaynu soo qaadano bal hadda iyadana weydiinta aynu doonayno bal inaynu iyadana soo qaadano ama waxaynu ka tilmaamno ama qodobka 4aad aynu siinaynay bulshada ku baraarujiya xisbiyada mucaaridka ah haddii maanta yacni muddo kordhin la yidhaahdo ma ogoshihiin ururadii lama furaye dadweynaha waxaynu soo jeedinnaa maxay u malaynaysaa inay odhan karaan xisbiyada mucaaridkii maadaama ururadii meesha laga saarayo oo ay noqonayso in muddo kordhin ay aqbalaan arrinkaasi suuragelmaya halkaa waxay noo muuqanaysaa waxa laf dhuun gashay ku noqday oo keliya marka laga hadlayo xisbiyada mucaaridka waa furista ururada taana de xeerkaasi qeexaya inuu horo soo tilmaamay marka way ogol yihiin haddii la yidhaahdo ururo ma jiraan laakiin kordhinta madaxweynaha ma ogoshin way aqbalayaan
haddaynu eegno bal hadda qayb kale oo iyaduna shuruucda iyo nidaamka aynu doonayno inaan markaasi wax kaga taabanno, yacni sharciga ma ogol yahay xisbigiisa ama xisbiyada marka ay dhacaan inay markaasi tartan madaxweyne ay wada galaan. Haddaynu soo qaadanno waqtiga ruqsaddu ay ka dhacdo xisbiyada, miyay geli karaan tartankii madaxweyne? Saddexda xisbiya ee ku tartamaya marka ay doonayno doorashada madaxtooyada, haddaba haddii ruqsaddu ay dhacdo oo ay waqtigeeda dhaafto, ma noqon karto inay ku tartamaan madaxtooyada oo waxay la mid noqonayaan inaanay markaa hawshaasi u oolin wax markaa tartana oo ku saabsan madaxtooyada inaanay geli karin? Haddaynu soo qaadano xeer 14/2011 markaa laga reebo qodobka lixaad ee maxkamaddu ay ka saartay oo ah kii lagu soo dooran jiray doorashada deegaanka ay ku iman jireen markaa tartankii ururada iyo nidaamkaasi ayuunba maxkamaddu ka saartay. Waxaana ka dhigtay maxay toos qaybta lala akhriyayay ee dadku aan isweydiinna waa xeer 91/2020 ama 2020 xeerkaasi oo noqonaya xeerka doorashooyinka guud. Cidda intaa diidani ee ka hor imanaysa ama odhanaysa xeerarkaasi ma jiraan, lalamana akhriyi karo, maxkamadduna kaa kamay saarin qodobka, kaasina waa kii ugu horreeyey ee markaa carqaladdu ay kasoo bilaabantay waqtigiisii muddo dhaafka ahaa ee uu ku iman lahaa ururadu xilligooda inay ku furmaan lagu bedelay inay muddo dhaafaan golaha deegaanku. Saddexda xisbina markaasi ay noqdeen iyagoo arrimo siyaasadeed oo iyaga u gaar ah ama danahooda guud yacni ka eeganaya oo keliya inay ama xukuumadda ka timaado xisbigeeda ama labada xisbiga mucaaradka ka timaado iyagu ay dadweynaha iskula afkartaan iyagoo hortaagan in la weydaarto wax hadalana aanu ka iman. Haddaynu ugu dambeyn soo qaadno ama aynu eegno qaybteena ugu dambeysa, xisbigu waxa uu ka mid yahay marka laga hadlayo xisbi ahaanta waxaynu ku sheegnaa kelmadda la yidhaahdo waa xisbi qaran, yacni maadaama uu ka mid yahay hay-adihii qaranka. Xisbigu markuu isagu wuxuu doono markaa sameeyo ama siduu doono uu u dhaqmo, sidee ayuu ku noqon karaa ama uu ku mateli karaa oo uu ku noqon karaa inuu sheegto qarannimo ama xisbi qaran? Maantana waabay ka tegan waxay noqonaysaa asxaabta marka aynu ka hadlayno, yacni aynu hortaagnay inaanay ku sifaysan asxaab qaran oo ay yihiin qaar qabyaaladeed oo nidaamkii qaran dhammaantood yacni gacanta ka laabtay. Arrimahaas aynu guud ahaan soo qaadanay waa waxyaabaha inta badan bulshada horyaalla, walaahowguna ay ka qaaday, dhibaataduna ay noqonayso marka laga duulayo in interestka ama iyaga danta uu keliya qof waliba sharciga dhanka uu doonayo inta uu la kaco sida uu doonayana uu u sifaysto, laakiin shuruucda aynu soo qaadanay ee imika aynu tilmaanay ee la doonayo in hawshaasi lagu galo haddii ay jiraan waxay noqonayaan kuwa aynu tilmaanay, qof walibana waa heli karaa, waxaanu noqon karaa inta uu eegto, akhriyo, raaco, inuu markaa isagu isku qanciyo maxaa ku qoran ila afkeenni hooyuu ku qoray waa af Soomaali, waxa uu ka heli karaa markaa wixii markaa ay ku wada hadlayeen ama mid waliba dhankiisa ama qareen ha noqdo ama yuu noqonin ama xisbi ha noqdo ama yuu noqonin ama mucaarad ha noqdo ama yuu noqonin. Laakiin markaynu ka hadlayno danta guud ee qaranka, sharciga ay noo wada yaalla, wixii aynu dhiganay ee waxay noogu soo qabsoomeen, sida waxay noogu hirgaleen, tallaabooyinkaynu ku soo soconay iyagoo aan ku salaysayn hab qabyaaladeed, ayaynu dhammaantood miiska iskula soo horfadhiisan karna. Weliba waxaa ka haboon in saddexda guddoomiyo mid ka midi uu yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dood rasmiya loogu qabto baraha guud ee markaasi la iska arko ee noqonaya TV-ga qaranka ama TV-yada kale ee madaxa bannaan. Saddexdooda guddoomiyaba ima cidda doonaysa inay shuruucdaasi ka doodo ay bulshada inta ay soo hor fadhiistaan ay yimaadaan si laifana loo daawado mid waliba doodiisa iyo dareenkiisa uu ka qabo qaabka markaasi sharci ee dalka u yaalla, waxa uu dhigayo iyo waxa uu kaga soo horjeedo iyo waxa uu barbar dhigayo ee ka baxsan sharciga ee isagu doonayo inuu akhriyo. Taasi waa ta keliya ee run ahaantii ay kaga bixi karto bulshadu waxyaabaha kala duwan, maadaama ay nahay ummad dowladnimo iyo nidaam dowladeed doonaysa inay ku dhaqanto marka ay ka baxdo qaybaha dabada la gelinaya ee ah in dadka lagu rido jahawareer ka dhan ah waxa aynu doonayno inaynu horumarka ku gaadhno ee aynu dhiganay. Kaa haddii la waayo waxay noqonaysaa in dadku siday doonaan sharciga gacantooda ay ugu fushadaan nidaamka iyo kala dambeyntiina ay halkaa ku limaan. Si aanay haddaba taasi u dhicin waa inay noqdaan guud ahaan marka laga hadlayo dowladnimada saddexda ugu sarreeya, maadaama sharcigana uu yaallo waxaan laga hadlayaana uu sharciga yahay, waxa horyaalaana ay yihiin golayaashii, golayaashuna ay yihiin saddexdii dhadhaar ee dalka uu sheegay oo isbaalaskaraynaya. waa Bursi Media qaybta dambe la soco. waxaan ku leenahay fadlan ku cusubtay subscribe-ka iloobin. wasalaamu calaykum.